تبار السعودية متصدى حشاح شغالة واحدة مملكة قريانة وزارة أهولها قدولك يقريانة تمرة الصومالي الآن أيا ما أنت واحد صاحرة تبار كاسي وزير وزارة أهولها قدومدان مصطفى محمود علي بلا قداني شغالة واحدة مملكة قريانة تبارك ما أنت الله صاحرة يلا قد تباري GPS ka GIS ka Google Earth ka communication skills wadaniyada hab qoraalka tolmoon iyo xalinta khilaafaadka kala urinta guriyaha dawladda bakhaarada dawladda kaalmaha shidaalka ee dawladda iyo waliba meherada ganacsi ee dawladdu leedahay wareena waxa faafayeen ka bixiyay tababarkan agaasimaha waaxda maamulka guriyenta mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Wardaani waxaana hadaladiisa ka mid ahaa macallimiinta kala duwanaa tababarka qabanayay waan mahadcelinaynaa sidaas ilmida waxaan mahadcelinayaa waaxda culimada shaqaalaha wasaaradda hawlaha guud oo qaban qaabada tababarkan iska lahayd waxaan rajaynayaa mudane wasiir halka casharada kala duwan ku qaateen saraakiisha kor fadhida waaxda guud ee wasaaradda hawlaha guud waxa xilmigii saddexda casharada la barayay aynu wada joognay ay sidii subaxnimo wasiir u imanayeen 12 kan waxayeen in aynu gelinno inputkii layna geliyay inaynu gelinno shaqada laynaga rabo marka shaqeyn waxa layna baray ay shaqadeena ka muuqato shaqadeena isbeddesho wuxuu ahaa hoggaagno kula bariya tagaaya inagana dhalinyar baa tihiin wasiir waxa u badan dhalinyartan badan shaqo qaran inaga soo gashay marka firfircooni badan iyo dadaal fara badan laynaga helo shaqadan waxay samaatay wanaagsanaa tan kulba dadaalka la geliyo horumarka la geliyo wadan bayna waxa halkaasii ka hadlay isla markaana tababarkaasi soo xiray wasiirka wasaaradda hawlaha guud mudane Mustafa Maxamuud Cali Bilo Godane waxa rajaynayaa intaan tababarka leedisi faahfaahin inaad kulli wixii leedii ku tababaray ay ka muuqato shaqadiina ay ka muuqato shaqada wasaaradda ay ka muuqato dakhliga wasaaradda saddex qodob ayaa ugu waaweyn tababarkaad qaadateen oo laga maarmaana isagoo ilaa toddoba qodob noqonaya amelaato doban nooc kala duwan waxa la idin ku tababaray GPS ka iyo GIS ka iyo habka billing ka loo sameeyo communication skills ka sida umada loo la xiriiro iyo sida khilaafka loo xaliyo dhamaan waa wax loo baahnaa runtiina tababarku arin sahlan maaha wasaaradaha ama shaqaalaha dawladdu ama dadkeenuna way sagradaan arintaa waxaan u naqaanaa qofku jaamacad haduu ka baxay meeshii uu shaqo tagay inaan tababar u baahnaayn ka shaqada haya 12 sano shaqeynayay uu u baahan yahay tababar in uga baahi badan inay ma jirto ama kala 12 sano shaqeynayay waayo qofku isbedelaysa maalin buu xusub soo baxay dhidanka hore laga tagaya dulidu waa isbedel baa imanaya isbedelka ayba hadda la jaan qaadin oo aynaan dib wax u rufiyo garayn wayna la sababarina shaqadeena ayay ka go'an tahay waaxdu waxaan ka rajaynaynaa inay shaqadeeda sidaan horeba u sheegay ka muuqato tababarkani waaxdu inay dakhligeeda oo intii loogu talagalay sanadkan inaga doonayso wasaaradda maaliyaddu ay wax ka dhiman yihiin inaan inta buuxino labada bilood ee xaray ayaynu doonaynaa insha Allah waan idinku hambalyeynayaa waan idinku garab taaganahay mar labaadna cid kasto ka soo qayb qaatay tababarkan ayaan u mahadcelinayaa gabagabadiina waxaa kaasi shaqada lagu gudoonsiiyey shaqaalaha waaxda maamulka guriyenta tababarkaasi loo soo xiray.